yaasmiinna waxay u ahayd maalin madow ayaa u bilaabantay oo taariikhdeeda dib aanay ula kulmi doonin. Assalamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. kulanti wacan oo wanaagsan waa Abdiraxmaan Dollar. haddii aad ku cusub tahay kanalka subscribe saar, waynu kala baadnay, dib ayaan usoo laabtay. caawa waxaan inoo hayaa qiso runtii aad u xanuun badan. qisadani inteeda badan goobjoog ayaan usoo ahaa, weliba sanado badan waxaan jeclaystay inaan inila wadaago, laakiin imay suurto gelin. ugu dambeyn caawa ayay suurto gashay. alxamdulilah, wax ilaahay loogu mahadnaqo. runtii qisooyin fara badan ayaa ka dambeyn doona qisadan oo ay u tahay bilow. haddii aad ku cusub tahay mar kale soo dhowow, asxaabta nagu soo biirtay dhammaantiin waa mahadsantihiin. qisadiina hore usii gali doonaa. qisadani waxay ka bilaabmi doontaa magaalada Hargeysa ee cariga Somaliland. sanada lagu jiro waa sanada 2016. wax kasta waxay ku bilaabmeen caadi. yaasmiin waxa ay kamid tahay dhalinyarta hormuudka ah ee magaalada Hargeysa degan xilligaasi, ahaan ku jirta da'da 20 ilaa 22 inta u dhaxaysa. celcelis ahaan wax kasta waxay ku bilaabmeen si caadiya. yaasmiin waxay ahayd gabadh hormuuda oo asxaabteeda dhan ay ku daba daydaan. farxad badan, kaftan badan, qosol badan, dhoola cadayn badan. sidoo kale yaasmiin waxay faamili ahaan kasoo jeeday faamili qoys ahaan ladan oo lacag haysta ayay kasoo jeeday. haddaba marka ay qisadu sidaas tahay, yaasmiin habeenada kamid a waxa ay go-aansatay iyada asxaabteedii inay usoo kacaan dhankaasi qaaradda Yurub. sanadan oo 2016. run ahaantii wax xilligaa ka maqnaa ma jirin, laakiin hadaf dhalinyarnimo ayaa ku jiray. yaasmiin markii ay kasoo baxday magaalada Hargeysa, intaan kasoo bixin waxay qorshaysatay, haddaba aan idhaahdee, in asxaabteeda ay tala ka qaadato oo ay tala weydiiso meel ay ka baxdo meesha ugu dhow. asxaabteedii waxay tala ku go-aamiyeen inay qabato magaalada Boosaaso ee magaalo xeebeedka Puntland, halkaasna ay ka amba baxdo si ay u gaadho dalka Yaban. run ahaantii waxay ahayd go-aankii ugu adkaa yaasmiin nolosheeda qaadato. yaasmiin way soo baxday, waxaanay timiday magaalada Boosaaso. haddaba waalidiinta yaasmiin waxa ay ku war heleen xilligaa markii la joogay in gabadhoodii soo baxday, weliba ka maqan tahay magaalada Hargeysa. kadib markii ay sameeyeen la xiriiraan dad badan oo yaasmiin asxaab u dhow ahaa, waxaa loo sheegay inay qabatay Boosaaso, kadibna ay u socoto dalka Liibiya si ay u gaadho qaaradda Yurub. run ahaantii wax kasta way isbedeleen. waalidiinta yaasmiin oo ahaa waalidiin runtii farxad faamili haystay, dabcan farxadeedu way kala dhalan taalantay. waxayna bilaabeen inay raadco iyo baadigoob u galaan yaasmiin sidii ay usoo heli lahaayeen meesha ay yaasmiin ku sugan tahay. waalidiinta yaasmiin waxay soo gaadheen magaalada Boosaaso si ay yaasmiin u baadigoobaan, laakiin nasiib darro, maadaama mukhallasiin ay ka jiraan waxa weeye magaalada Boosaaso dhexdeeda oo guryo lagu qarinayo, umay suurto gelin waalidkeegu inay helaan yaasmiin oo ay ku soo celiyeen magaalada Hargeysa. qoys kadibna waalidiinteedu waxay u laabteen iyagoo warkeyga yaasmiin sugaya halkii ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. yaasmiin ugu dambeyn waxay soo gashay badda Yaban iyadoo asxaab badan oo xulafo ah la soo raacday doontii. maalmo kadibna waxay soo gaadheen dalka Yaban. haddaba Yaban meelaha laga soo kala duwo laga soo dego doonyaha dhab ahaantii way kala duwan yihiin, isku midna maahan. yaasmiin meeshii ay kasoo degtay ee u horeysay ayay qisadeedu si sax uga bilaabmaysaa. qisadan run ahaantii inteeda badan anigu goobjoog ayaan usoo ahaa, taas darteed ayaa jeclaysay inaan la xidhiidho. yaasmiin markii halkan soo gaadhay, yaasmiin waxay ahayd gabadh farxad badan, kaftan badan, dhoola cadayn badan, qosol badan. isla xilligaasna asxaabteeda dhan ay xiiseeyeen inay hareeraha kasoo dhawaadaan si ay talooyin uga qaataan, si ay farxad u dareemaan xilliga ay la joogaan. yaasmiin dabeecadeedii fiicneed ayay sii wadatay. markii ay soo gaadhay dalka Yaban, asxaab badan ayay samaysatay oo meelo kala duwan oo geyga Soomaaliyeed ka yimiday. run ahaantii yaasmiin asxaabteedii waxaa ka mid noqday Sahal oo isaguna kasoo ambabaxay magaalada Hargeysa. dabci ahaan haddii aan Sahal u laabano, Sahal waxa uu ahaa wiil farxad badan, dhoola cadayn badan, kaftan badan, dhalinyarta inta badanna ku dhex jira oo aan ka dhex bixin. Sahal waxa ay ku baratay halkii ugu horeysay ee Yaban kasoo degtay waxaa loo yaqaanaa Xoosh, meeshii lagu hayay. run ahaantii yaasmiin Sahal xoog ay ula dhacay dabeecadaha ay xilligaasi kusoo jiidanaysay, dhoola cadaynta, farxadda iyo ismaalinka faraha badan ee asxaabteedu ka helayeen. Sahal dareenkiisii koowaad halkaas ayuu ka bilaabmay. yaasmiin iyadu waa warmoog, dabcan wax xaqiiqa dhan waxaas dhan umay ogeyn, kamaanay warhaynin. Sahal waxa uu bilaabay tartiib inuu yaasmiin ugu soo dhawaado, uu caawimaad siiyo, la kaftamo, ereyada qaarna kusoo turturo. yaasmiin oo ahayd runtii qof furfuran, waxay ugu jawaab celinaysay jawaabo naxariis badan oo kafta badan sidii caadada u ahayd.
run ahaantii markii habeen halkaas lagu nagaaday sahalna uu dareemayo run ahaantii dareen fara badan oo dhankeyga ugu soo dhaweynayay Yaasmiin ayaa waxa ay go'aansadeen qoladii mukhalasiinta ee meesha haysatay in safarkan laga qaado magaalada ay joogaan si magaalo kale oo Yaban loogu diro maadaama xuutiyiintu ay haystaan wadooyinka la sii maray ayna suurtagal ahayn dagaalo jira awgeed in safarkan si nabad ay ku gaadhaan meesha u socdeen waxaana la go'aamiyay in caawa fiidnimada habeenkaasi oo isla sanadka 2016 ku beegnayd dhamaadkiisa in la kaxeeyo kadibna doon la saaro ilaa iyo si looga wareejiyo dhanka badda si loo geeyo magaalo kale oo ka tirsan dalka Yemen dhexdeeda safar kale oo halka ku sugnaa darteeda run ahaantii qisadu waxay saa u wanaagsanaataba jawiyo qurux badan la wada qaato run ahaantii sahal u Yaasmiin u soo dhawaado Yaasmiina farxadeedii iyadan waxba dareemin ay sii wadato ayaa taladii waxa lagu gooyay dabcan inay doonta si qaataan habeenkaasi wuxuu noqday habeen wax kaste bedelmi doono wuxuu noqday habeen wax kaste baabii doono habeen wuxuu noqday taariikh fara badan oo laga sheekeynayo sanado badan ay abuurmi doonaan Yaasmiin markii ay soo baxeen safarkoogii fiidkii la soo raray isla saacada kadib markii ay socdeen diyaaradaha Sacuudiga ayaa waxay arkeen doon xilligaasi badda dhex shiraacanaysa oo dhex socota maadaama dagaal socday dawladda Sacuudigu waxa ay garaaceen doontii ay Yaasmiin la socdeen waliba waxa loo garaacay si arxan darro ah naxariis darro ah run ahaantii waxay noqotay habeen xanuun badan waxaana dhintay boqolaal qof oo Soomaali ajaanib isugu jira oo doonta saarnaa nasiib wanaag Yaasmiin iyo Sahal way ka badbaadeen habeenkaasi wixii ka dhacay halkaasi daqiiqada kadib waxa soo gaadhay xidad gurmada ciidamo gurmada doomo gurmada dhamaantoodna waxa laga saaray badda waxaana la geeyay kuwii caafimaadka qabay xabsi kuwii xanuunsanaana waxa loo geeyay isbitaal ku yaala dalka Yemen magaalo ka tirsan oo ahayd magaaladii horeysay xilligaas la geeyay run ahaantii xabsigaas dadka la geeyay dhanka xuutiyiinta ayaa haystay Sahalna waxa uu ka mid noqday dhalinyartii halkaas la geeyay ee muddo ku go'doonsanaa dadkii dhaawicii iyaga sheekadooda halkaas ay naga hadhi doonaan qaarkood waxa loo celiyay Soomaaliya kuwii kalena Ilaahay u naxariisto qaarkood intoodii badneed waxa lagu aasay dalka Yemen ayaa lagu aasay ilaa qisadan xilligan waa qiso dhacdooyin fara badan xambaarsan oo qaarkood ay joogan dalka Soomaaliya gudihiisa iyagoon laxadka ugu dhameystirnayn dhanka la soo laabto run ahaantii habeenka Yaasmiin waxa weey murugo fara badan ay dareentay xanuun fara badan ay dareentay waana qisadii ugu xanuunka badneed nolosheeda ee soo marta isaga Sahal haddii aanu laabno dhankiisa ninkii Sahal aaway Sahal waxa uu ku jiray xabsi dhulka hoosteeda ayaa la geeyay ay xuutiyiintu haystaan laakiin Sahal xanuunka jira isagoo og waxa xanuun kale uu dareemayaa in aanu Yaasmiin ka warhayn meel ay Janiya cirib dhigtay dabcan taas oo Sahal ku ahayd xanuun kale oo inta ka weyn dabcan waqtigii raadinteedana aanu war ka helaynin meesha ay ku sugan tahay Yaasmiin wax waqtigu iskiro saacaduhu iskuraan maalmuhu iskuraan habeen dharar kale isrogrogaan Sahal run ahaantii waxa uu Janis u helay in meeshii laga soo saaro kadibna nin mukhallas imaado oo u wada meel u dhow magaaladii ay joogeen ka baxsan laakiin magaalada u dhow oo dadka lagu ururinayo maadaama mukhalasiintu dadka lacag kala siisanayaan Sahal runtii isagoo murugaysan walwalsan xanuunkii dadkii asxaabtiisii faraha badneed ee uu waayay iyagoo caafimaad qaba doonta la soo raacay maalmo ka hor laakiin hadda cileeyay garabkiisa iyo Yaasmiin oo daran fara badan uu qaaday iyo jidka dheer ee sugaya go'aanka uu qaadan lahaa isagoo waxa isku celcelinaya marxaladda ku dhex taagan ayaa waxa la keenay meeshii loo waday daqiiqadii hadaba uu u soo gaadhay Sahal waxa uu isha qac ku siiyay Yaasmiin oo ay ka muuqato waxoogaa TV laakiin si kale caafimaad qabta maadaama isku dambeysay habeenkii doonta laga soo badbaadiyay run ahaantii emotional ahaan Sahal habeenka uu farxay wax kastana waxa ay noqdeen Sahal iyo Yaasmiin u dhaxeeyay farxad Sahal waxa uu iloobay murugo fara badan oo maalmo fara badan ku tirsanaya xabsiga dhexdeeda laakiin ugu dambeyn waxa uu la midoobay gacalisidiisii Yaasmiin oo ka warqabin xaqiiqdii wixii Sahal uu tabanayay maalmihii la soo dhaafay nasiib darrada jirtay Sahal muu sheegan jacaylka uu qabo safarkan waa safar dheer oo midayn doona Sahal iyo Yaasmiin marba marka dambe naftiisa waxa uu ku qancinayaa inuu fursad u siin doono maalmaha soo socda si uu maxay haydanay jacaylka ugu sheegto ugu dambeyntii waxa loo qaban qaabiyay safar kale si ay uga xidhaan bar Suudaan oo dalka Suudaan meesha u horeysay laga soo xidhaa kadibna waxay u soo kici tabeen habeenna kadib markii la ururiyay intii caafimaadka qabtay iyo in kale lagu soo daray dhankaas iyo bar Suudaan
maalmihii badda lagu jiray sahal oo ahayd 3 maalmood qaarkood dadka 4 maalmood ay kusoo jiraan normally sahal maalmahaasi run ahaantii waxa uu inta badan garab siinayay oo cuntada uu soo qaadayay farxad badan inuu dareensiyo uu doonayay Yasmin laakiin Yasmin iyada laftarkeegu haddii aan dib ugu laabano waxay saacidaysay asxaabteeda inta xanuunsan inta caawimaad u baahan waxbaad moodaaba kol ahaan markaas u fiiriso sidii neersinta inay dhex shaqaynayso doonta Yasmin maalmahaasi waxa uu haayeen maalmo adag maadaama badda muujadaheegu kacsanayeen sahalna muujado kale oo fara badan ayaa wuxuu ka kacsanaa qalbigiisa laakiin Yasmin kaliya waxay ka heshay naxariista uu sahal muujinayo saas daraadeed waxay Yasmin iyadana isku dayday inay marba marka ka dambaysa u dhawaato ugu dambeyn waxa laga soo xidhay maalmo safar xanuun badan dheer daal badan tacbaad badan hurdo badan aan lahayn iyo qalbiyo mid kala dareemaya laakiin midna aanu ka warhayn waxa jira waxa la soo gaadhay dhankaas iyo magaalada Barsudan oo ahayd halkii horse laga soo xidhay dabcan halkaas markii la soo gaadhay Barsudan halkan waxa ka bilaabmi doona safarkii saxaraha ee dalka Liibiya lagu gaadhi lahaa haddaba qisadu markay ka socoto qisada waxa si toos ah ugu soo biiray safarka wiil loo yaqaano magaciisa saxda ma sheegayo laakiin wiil loo yaqaano Xamse haddaba Xamse marka uu qisada ku soo biiray Xamse run ahaantii waxa uu arkay farxadda iyo kalsoonida ay isku qabtay Yasmin waxa uu na jeclaystay maadaama marka sahal loo laabto uu ka hadal badnaa ka kaftan badnaa in runtii uu iyada qalbigeega kasbado isla daqiiqada kadibna uu ku dego qalbigeega ama maalmo gudahood run ahaantii sahal uu dareemay in ay jiraan cadaadis fara badan oo haysta marka laba dhinac la eego dhanka Yasmin aanu sheegin karin dareenka uu qabo iyo Xamse oo soo galay meesha run ahaantii laakiin markasta Yasmin waxay kalsooni fara badan siinaysay oo ay markasta soo dhaweysanaysay sahal oo marxalado fara badan ay isla soo mareen iyo maalmo adag waxayna u soo kaceen dhankaasi saxaraha Liibiya maalmo kadibna waxay soo gaadheen magaalada Kufra oo ah magaalo xuduudeedka u horeeya dalka Liibiya laga soo dego halkaasina waxa ka bilaabmi doona qiso kale oo tii hore oo dhan aamus ama silent ku tiri silent gal aamus aan hadal dambe lahayn run ahaantii halkan waxa ka bilaabi doona halkii lacagta lagu bixinayay lagu kala hadhayay qofkii lacag haystay iyo qofkii aanan lacag haysanin run ahaantii markii halkaas la keenay waxa la geliyay hoolal waaweyn oo jiingada iyo jaajuur ka samaysan run ahaantii xilli kulayl ay kusoo beegmeen xilliga kulaylaha ay kusoo beegmeen sahal qulubtiisa waxa ka dhex guuxaysay oo kulaylaha iyo xanuunka saxaraha iyo maalmaha rafaadka badan loo siinaysay inuu arko subaxii marka uu tooso ee saxaraha ku dhex tooso inta badan saxaraha waxa la socdaa habeen maalintii baa la socdaa habeenkii waa la hurdaa maalmihii saxaraha lagu soo jiray haddii aan soo sheeka dhaafay dib aan ugu laabto maalmihii saxaraha lagu soo jiray sahal markasta waxa isku dayay inaana Yasmin cilla dareemin Yasmin qulubteeda waxa galay wanaag fara badan waxayna isku dayday soo kale sahal inaanu cilla dareemin mararka qaarna Yasmin waxay sameeynaysay inay u soo qaado cuntooyinka ay habluhu ka hadha dabcan si ay ugu qoodiso maadaama dad badan isku badan yihiin saxarahan cunto fiican la helaynin haddaba halka kale dan ku laabana Xamse isagu waxa uu wataa hawshiisii ahayd inuu gaadgaad ku hayo Yasmin tooshka iyo farkan u saarnaado si caadiya run ahaantii maalmaha saxaruhu markay soo dhawaadeen magaalada Kufra yimaadeen waxa la wada geeyay hal xoosh xilligaas ayay Janice la isku helay fursad kasta halkaas ayay ka bilaabantay run ahaantii wax kaste halkan ayuu ka bilaabmay qisadii hore oo dhan dhamaanteeda waxay noqotay qiso ka kaca maadaama waqti cusub xaalad cusub maalmo cusub iyo dalkii Liibiya loo socday la soo gaadhay si looga soo galo qaaradda Yurub waana dalka u dambeeya ee wax kasta ku kala cadaan doonaan run ahaantii sahal waxa uu bilaabay sidii si caadada u ahayd inuu u dhawaado Yasminna waxay bilowday inay kula kaliya haato halka boos uu ka degan yahay meesha uu seexdo xooshka dhexdeeda ama meelaha xirooyinka lagu hayo xilligaasi in subaxii markuu waagu bariyo ay u tagto maalinta dhan isaga la qaadato la kaftanto Xamse oo isagana gadaal ka imiday waxa isku dayaa inuu noqdo saddexeeye sheekada halka markay marayso waxaan xasuustay heestii saddexeeye arono qofkii qaadayay laakiin heestaas dabcan ayaan xasuustay kadib markay sheekadu halka marayso sahal waxa isku dayay inuu jacaylkiisii u sheegto ugu dambeyn sahal jacaylkiisii ay u soo bandhigtay gacalisadiisii uu maalmaha faraha badan soo jeclaa ee rafaadkii Yemen saxarihii Liibiya iyo Suudaan u dhaxeeyay bar Suudaan iyo badii ilaa iyo Kufra laga soo gaadhay ay soo wada socdeen run ahaantii markay xilliga sheekadu soo gaadhay oh my wixii uu dareemay oo dhan way u rumoobeen
si aan turxaan lahayn qurux badan ayay usoo dhaweysay Yasmin iyadoo u sheegtay dabcan in ay nolosha la qaadan doonto inta hadhay xanuun dhibaato iyo wixii soo maray labadoodaba. halka waxa ka bilaabantay farxad. Xamse isaga ma quusan wali waxa uu sii waday qootadiisii maadaama Xamse ku fiicnaa luqadda Carabiga waxa uu noqday turjumaan haysta meesha dhan. Yasmin dhanka kale waxay noqotay gabadh cuntada karisa oo cuntada ku wanaagsan maadaama ay gabadh furfuran dabeecad wanaagsan dadka dhanna waxa way si wanaagsan ula dhaqanta. waxay u baxday dibadda inkastoo dadka muhaajiriinta loo ogoleyn dabcan inay dibadda u baxaan laakiin nasiib waxay u yeelatay in dibadda u baxdo cunto soo kariso. cuntada ay soo karisana dadka halka loo fadhiisinaya afar ama shan qof isaga booskiisa ugu geyso si qurux badan oo u casheeyo casho ay gacanta kusoo samaysay gacalisadiisii u jeclaa. maalmo kadib Sahal waxaa soo asiibay xanuun daran. Sahal awoodiisii ayaa daciiftay waxauna dareemay marmarka dambeysa in awoodiisu tegayso. dhakhtar run ahaantii nasiib uma yeelan xilligaas inuu helo. Yasminna waxa ay kali la noqotay oo hawlaheegii iyo danteedii kale ku ilowday in ay isaga maciisa ahaato la fadhido gogoshaasi maalin oo dhan. haddii uu u baahdo biyo usoo qaado haddii uu caawimaad kala baahdo usoo qaado haddii uu suuli u baahdana ay ula hadasho wiilasha kale meesha jooga si ay garbaha u qabtaan una geeyaan xamaamka ama suuliga qofka siduu u yaqaano ama musqusha maadaama laakiin la kala duwan yahay. isla maalmahaasi runtii waxay hayeen Yasmin maalmo walwal badan. qof kastana waxa laga doonayay lacag 8,000. Yasmin haddii aan gadaal ugu noqono qisadeeda Yasmin waxay ka timiday family lacag haysta run ahaantii nolol wanaagsan xilligaas ku noolaa. Yasmin isla maalmo kadib waxay ku familkeega la xiriiray soo gaadhay lacagtii xilligaas looga baahnaa oo $5,000 ahayd. markay lacagtaasi Yasmin soo gaadhay ay gacanta ku dhigtay Yasmin lacagtaasi run ahaantii Yasmin waxa loo sheegay inay ka bixi doonto halkan lana geyn doono magaalo kale si ay lacagta hadhaaga ee 3,300 ugu bixiso ayna safarkeega u sii wadato. mukhallaska ama magafaha jooga ma yaqaan qofkan iyo qofkan jacayl ba ka dhaxeeyay isla sug qofna xilligaasi ma qaadan karo doorasho gaar ah oo go'an. run ahaantii Yasmin habeenadan waxa uu bilaabay soo jeed waxa uu bilaabay fikir waxaana iskugu biiray xaaladda Sahal oo xanuun saa'ida qabtay iyadoo lacagtii heshay lana kaxaynayo lana geynayo meeshii u socotay. wana kulan ahaan waxay ka baqaysaa inuu noqdo kulankoogii iskugu dambeeyay ee noloshooda dabcan ay is arkaan. taas ayaa keentay in walwal iyo soo jeed fara badan habeeno badan ay ku qaadato. ugu dambeyn 12 duhurnimo xilli ay ku beegan tahay abaara maalmaha kamida Yasmin waxa loo sheegay inay bixi doonto iyadii asxaabtii kale lacagta bixisay. waa la soo qaaday isla safarkaasi Yasmin oo ooyeysa arkaysana intaana Yasmin xoosha ka bixin waxa dhintay la soo sheegay geerida oo soo sheeka dhaafay waxa la soo sheegay geerida Sahal aabihii oo ku dhintay magaalada Hargeysa. run ahaantii waxay noqotay qiso xanuun badan oo Sahal isaga xanuunkii hayay ku sii badata. Sahal waxa u gudboon 3 arrimood oo runtii xanuun badan geerida aabihii oo la soo sheegay. naxariista kan Ilaahay ka waraabiyo qof kasta oo qisada daawanaya waxaan ugu rajaynaa inuu Faatixa u maro iyo aabahay iyo aabiyaasha intii dhimatayba iyo waalidka. Sahal markii aabihii loo soo sheegay xanuunkii isaga hayay iyo qisada Yasmin oo ka safraysa intaas ayaa isku qabtay. runtii wuxuu galay maalmo xanuun badan dib badan run ahaantii culays far badanna uu ku jiro. Yasmin iyadoo og waxaasoo xanuuna waxa lagu qasbay in xooshka laga kaxeeyo ama meesha ay ku jirtay xerada ahayd. ugu dambeyn Yasmin oo la qasbay ooyeysa indhaheega nilo badan ka socoto habeeno badan aan seexan ayaa ka soo baxday xooshkii waxayna u kicintay dhankaas iyo magaalada Tasirba oo ahayd magaalada safarkeegu ku aadanaa si ay uga soo amba qaado safarkeega labaad ay ku tagi doonto magaalada Bin Walid ee Tripoli u dhow. haddaba markay xaaladdu halkaa marayso isla maalmahaasi Sahal xanuunkii ku sii siyaaday waxaana uu gaadhay heer aanu Sahal kici karin wax cuni karin waxna aanu qaban karin. qof kaste oo asxaabtiisa Sahal ka mid ahaa waxa isku dayay Sahal inuu caawiyo u soo dhawaado garab fiican oo una siiyo. run ahaantii haddii aanu noqono Yasmin dhankeegii Yasmin waxay gaadhay magaalada Tasirba waxaana la geeyay meel kale dad muhaajiriin lagu hayo. qof kasta oo lacagta bixiyana waxa la geynayay meesha Tasirba. qisadan waxa ku dhex jirta gabadh kale oo iyadoo xanuunsanaysa oo badrool fara badan jirkeega ku daatay. Yasminna isla xilli ay safarka wada baxeen. Yasmin iyadoo xaaladahaas oo dhan og inay gacariyaheegii war fiican ka helaynin waxay bilowday inay la tacaasho walaasheed gabadha ah
ee dabcan ay isku dhex barteen xilligii ay kasoo safrayay Yaman, taasoo iyadana xanuun kale Yaasmiin kusii noqotay. run ahaantii Yaasmiin waxaad moodaaba imtixaan dheeraada inuu haysto, inkastoo safarada koley tahriibku ay yihiin qisooyinka ugu xanuunka badan meelaha lagala kulmo. Yaasmiin waxay qisada dhexda u gashay xanuuno kala duwan oo fara badan ay u gashay. ta ugu darana waxay ahayd inaan gaclihayga codkiisa maqlaynin, wax fariinana ayna ka helaynin. waxayna ku khasbanayd inay sugto qof kasta oo lacag soo bixiyo oo halkan la keeni doono maalmo kadib si ay xaalkiisa uga wareysato. waana halka wado ee kaliya kula xiriiri karto sahal xaalkiisa uga warhayn karto. isla xilligaasi qofkii koowaad ee safarkii horeeyay soo gaadhay waxa kamid ahaa Xamse oo ahaa qofkii gaadgaadka ku hayay dabcan Yaasmiin inta badan soo daba taagnaa. Xamse markay xaaladdu halka marayso uu yimiday waxa uu noqday qof luqadda Carabiga si wanaagsan u yaqaan, turjumaana ka noqday meesha uu ka shaqeynayay ee Yaasmiin ku jirtay. waxaana ka mid noqday shaqaalihii meeshaasi si uu dibadda uga baxo. wuxuu chance u helay in markasta ay is arkaan Yaasmiin oo deganeedana dibadda ama hoolasha dibadda ku yaala, dabcan chance fiican oo haystay markasta inay dibadda tagto. laakiin Yaasmiin kaliya waxa uu cadaa inay maqasho codka gacalyaheega oo xanuunka ay dareemayso uu ku jiro inuu yahay xanuun aad u weyn. haddaba run ahaantii markay xilligaas saas sheekada u socoto ayaa waxa dhacday in Yaasmiin lagu yidhaahdo gacalyahaagii safar kamid a safarada ay soo gaadhaan, lagu yidhahdana gacalyahaagii aad jecleed sahal runtii xanuunku ku kordhay, waxaanuna gaadhay heer aanu gogosha ka kicin, waxaanu ku jira xaalad serious ah, mana helin dawo, faamiligiisana wax lacaga kama helin. Yaasmiin oo murugada ku dhex jirta waxaa loo qaaday isla magaalada Sirba meel kale. maalmo kadibna Yaasmiin waxaa loo qaaday dhankaas iyo magaalada Bin Waliid. isla magaalada Bin Waliid markii loo soo qaaday waxa daba socday Xamse oo magaalada Bin Waliid la keenay, qoys ahaana family fiican kasoo jeeday oo lacag fiican haysta. waana sababta meel kasta oo Yaasmiin la geeyo isagana loo geynayo maadaama uu lacagtiisa bixinayay, jidkana uu lacagtiisa ku mariyay. run ahaantii Yaasmiin waxa uu bilaabay xanuunka duwankii hore la soo dhaafay, wax kastana waxay noqdeen maalmo adag. run ahaantii Yaasmiin asxaabteedu waxay bilaabeen inay Yaasmiin madadaaliyaan, farxad u sameeyaan, kadibna habeenada qaar inta loo sameeyo showyo qurux badan oo ay asxaabtu isku yimaadaan xooshashka in loo qaado heeso kala duwan oo dabcan xanuunkayga khuseeya, si bal in uun looga walwal tiro, si in uun loo ilowsiyo xanuunka haysta oo ina cidlo iyo kelinimo ay noo xasuusan. heesahaasi waxaa kamid ahaa qaarkooda heesta tidhaahdaa, halkan ayaan soo dhigi doonaa, hurda kama bagto barkintaala inaad hayd baan rajiinaya heestaas. heesahaasi waxay ahaayeen heese kamid ah heesihii lagu madaalin jiray dabcan si ay u ilowda xanuunka iyo dhibta haysata maalmaha adag ay ku dhex jirto. Yaasmiin run ahaantii iyadu waxay noqotay qof daciifa, maskax ahaana u daciifa, jir ahaana u daciifa, maadaama xanuun fara badan ay hayo dabcan. laakiin Bin Waliid ay ka fursad fiican tahay in ay maqasho xaaladiisa, maadaama mararka qaar ay telefoon heli karto, ayna weydiin karto qofka halka kale jooga ee magaalada Kufra in xaalkiisu fiican yahay, waxaana looga soo warramay markasta xaalkiisu inuu daran yahay. wax kasta way isbedelayeen. habeenada kamid ah saacadu mar ay ku beegan tahay abaaro afartii habeenimo xilli ay ku beegan tahay ayaa waxa soo galay safar socda. safarkaasi markii ay soo galeen, xilliyada dambe ay safaradu soo geli jireen magaalada Bin Waliid, markii ay soo galeen qof kamid ah safarkaasi ayaa waxa uu waday faraatigaasi markii la keenay waxaa loo sheegay in gacalyaheegii sahal uu ku dhintay magaalada Sirba iyo Bin Waliid meel u dhaxaysa oo ah tuulooyinka la soo marayo, maadaama uu ahaa safarkaasi safar dhib badan 3 maalmood la soo soconayay, in wadkiisii halkaa ku helay, halkaasna meydkiisa ay kaga yimaadeen, ay qaadeen dad Liibyaan ah si ay u aasaan. run ahaantii Yaasmiin kaliya maahan, cid kasta oo xoosh ka joogtay waxa ay bilaabeen habeenkaasi oo hintii ugu weynayd ee qof insaan ooyi karo. Yaasmiinna waxay u ahayd maalin madow ayaa u bilaabantay oo taariikhdeeda dib aana ula kulmi doonin gacalyaheega. run ahaantii wax kasta way isbedeleen. Yaasmiin waxay weyday qofkii dunida ugu jeclayd. run ahaantii Yaasmiin waxa daciiftay awoodeeda, waxaana daciiftay qofnimadeeda, waxayna rumaysan weyday in gacalyaheegii sahal uu ka dul tagay dunida, weliba iyada oon mar kale nolosheeda la kulmi doonin. Yaasmiin waxay qaadatay
faraatigaasina wuxuu xasuustiisu ka bilaabi doontaa magaalada bilwaliid waxaana xasuus gaar u noqon doonaa yaasmiin inta nolosheeda ka hadhay waana waxa kaliya ee yaasmiin nolosheeda u hadhi doona haddaba intaanu dhiman sahal markii xaalkiisu cuslaaday faraatigan waxa uu soo dhiibay mid kamid ah asxaabtii ay isku dhawaayeen oo uu aaminsanaa inuu haddii uu nabad tago yaasmiin faraatigaas u geyn doono isla saacada kadib faraatiga markii lasoo dhiibayna halkaas ayay sahal noloshiisu ku dhamaatay naxariistii janno ilaahay ha ka waraabiyo faataxda u soo mar anigana faataxdayaan u maraya inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo waalidkiisana sabir iyo iimaan ka siiyo run ahaantii isla safarkaasi waxaa kusoo dhintay oo gaari la rogmaday 2 qof oo kale oo asxaabtii sahal kamid ahaa xilligaasi oo iyaga si shila gaari ahaan ugu soo dhintay ayaa safarkaasi kusoo dhintay run ahaantii safarkaasi wuxuu ahaa safar dhib badan ay soo mareen dadkii soo galay yaasmiin waxaa bilaabay xanuun runtii xamsana waxuu gebi ahaanba joojiyey yaasmiin wixii uu la daba socday markuu xaalado adag dhexda u galay waxaanu noqday xamse wiilka kaliya ee yaasmiin u dhow ee caawiya dabcan hadday kaliin tahay hadday luuqada tahay iyo haddii waxyaabo kale ay u baahan tahayba xilliyada adagna u taga u wehel yeela farxadda u muujiya isagoo iloobay gebi ahaanba wixii uu qabay ee jacayl ahaa laakiin yaasmiin runtii wax kasta markii ay isbedeleen waxa bilaabay xanuun waxaana daciifay socodkeegii iyo awoodeedii kale run ahaantii waxaana bilaabay xanuun fadhiisiyey lugaheegii dabcan xitaa heer ay awood weydo inay gaadho musqusha ama suuliga inay gaadhi weydo kaas oo ahaa stresskii xanuunadii faraha badnaa ee u yimiday jirkeygana waxaa ku dhacay xanuun runtii aada u daran dabcan oo ayna meelba qaban karin jiifi karin joogi karinna asxaabteeda oo dad naxariis badan waxay isku dayeen daqiiqad kasta inay daryeelaan la tacaalaan xaaladda yaasmiin ugu dambeyn yaasmiin xaalkeegu saas ku sugan yahay ayaa maalmaha kamid ah saacaddu markay tahay 5 galabnimo waxaa loo sheegay inay safar qaban doonto weliba dhankaas iyo qaaradda Yurub lana geyn doono magaalo xeebeed si doon looga saaro ayna uga sharaacato dhankaas iyo qaaradda Yurub iyadoo xaalkeegu sidaas yahay yaasmiin maalintaasi qof kasta waxay u rajaysay inuu ilaahay meesha ka soo saaro iyadana ilaahay nabad geeyo dhammaan qof kastana waxa uu ku faraxsanaa inay ka baxdo iyadoo waxa weeyii maxay haydanay muddo badan joogtay halkaasi si ay u gaadho dhankaasi qaaradda Yurub oo caafimaad ahaan qof kasta ku qanacsanaa inay ka heli doonto haddii ilaahay nabad gaarsiiyo run ahaantii maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu dambeysay ee yaasmiin asxaabteeda la kulanto waxaana usoo kacday dhankaas iyo badda laakiin dhiirada ugu dambeysa ayaa waxay noqotay yaasmiin in muddo kadib asxaabteedu ay maqleen inay ku dhimatay badweynta Mediterranean Sea iyadoo doontii ay la socotay aanay cidi ka badbaadin halkaas ku galay waqtigeedii u dambeysay qof kasta oo qisadan daawaday oo soo gaadhay waxaan ka baryayaa inuu ilaahay dhammaantooda dambi dhaaf u weydiiyo suuratu faatixa u soo maro qisadan haddii runtii aada murugo fara badan kusoo aragtay subscribe saarto si aan qisooyin kale noocaana inagu soo gudbiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.